socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarun Turkigu ku hirgeliyay dowladka Muqdisho oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya. Sida la sheegay, waa saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ku yeesho meel ka baxsan dalkiisa. Xaruntan ciidamada Soomaaliyeed lagu tababari doono. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xubno ugu sarreeyo ayaa ka qayb galay munaasabadan iyo kuwo matalaya beesha caalamka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, General Ahmed Geedi Cirfiid, ayaa sheegay in dowladdu aysan wax awood u lahayn qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed, isaga oo ka dalbaday dowladda Turkiga in ciidamadan marka ay tababaraan ay u dhammaystiraan qalabkooda si ay u hawlgalaan. Tallaabooyinka ciidamada ay noo qabteen ilaa inta ay xiriirka aan la yeelanay waa ogsoon tihiin oo rag badan inoo soo tababareen. Hadda tababarkeenna iyo dadaalkeenna ay ku jiraan, ciidamadan hadda ay tababarayaan wixii ay siin lahaayeen ay ugu talagaleen waa keeneen, hadda diyaar waa. Waxaan la soconnaa dad badanaan na caawiyo wax noo tababaro, laakiin wuxuu ku leeyahay markii aan tababaro adiga wax u keenso, aniga warshad ma lihi, waa ogtiin gaadiid uma heli kari, qorin uma heli kari. Laakiin dhibaatooyinka aan qabnay ka mid ahayd dadaa naloo tababarayaa, markii la tababaro waa la iska sii daynaya, sababtoo ah annaga awoodu ma lahayn inaan hubayno, inaan qalabayno dhaqaalaha. Waa ogsoontihiin meesha aan ka marayno. Run ahaantii dowladda Turkiga waxaan leenahay, yacni waa in qof kasta uu ogaado qalabka ay siin lahaayeen hadda dadkay noo tababarayaan waa soo dejiyeen, hadda waa noo yaala meeloo noo yaala. Waxaana laka rabaa inaan tababarkeenna si fiican u qaadanno iyo inaan ka faa'iidaysanno. Taliyaha guud ee ciidamada Turkiga oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabaddan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay aada uga gacan siinayaan sugidda ammaanka. Türkiye Cumhuriyeti Mogadishu'da en büyük yurt dışı askeri yerleşkesini açarak Somalili kardeşlerimizin güvenlik ve istikrarına elinden gelen azami katkıyı sağlamayı amaçlamıştır. Gerçekten biz de Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları olarak, bir Türk vatandaşı olarak bu tesislerden gurur duymaktayız. Somalili kardeşlerimize bir şeyler yapabilmenin gururunu yaşamaktayız. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey munaasabaddan waxa uu sheegay in ay tahay mid dhiirigelinaysa xaruntan furitaankeeda in laga adkaado waxa uu ugu yeeray argagixisada ee dowladda dagaalka kula jira. Soomaaliya waa waddan maanta maraya meel dadka Soomaaliyeed ay rajadeedu soo laabatay. Waa waddan maanta uu ka muuqday iftiin. Waa waddan maanta shacabkiisa iyo dowladdiisa isku soo dhowaadeen. Waa waddan maanta ku socda jaranjarooyinka horumarka qaybihiisa ugu horreeyay, laakiin tallaabada ugu horreeya u baahan yahay si dalkani u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo aan meel gooniya ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed, leh tababarkii loogu talagalay, u taagan inuu difaaco qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka waad noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna. Waan idinka mahadcelinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid a amni darrada dalka. Si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo. Si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nolol amni ah. Laakiin si looga adkaado argagixisada loogama adkaan kara military keliya, waa in la helaa dowlad wanaag, in laga adkaado musuqmaasuqa iyo laaluushka. Waxa ay la mid tahay in laga adkaado argagixisada, in dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin xoolaha iyo dhaqaalaha dalka yaalla. Waxa ay ka mid tahay in lala dagaalamo argagixisada, in dalka dib loo dhiso, in qofka dhallinyarada oo shaqo u baahan uu shaqo heli karo, in qof walbo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay fursadii uu dalkan ka rabay uu ka heli karaa intuu u qaxi lahaa dalka dibaddiisa. Waa qayb ka mid a in dalka dib loo dhiso lagana adkaado argagixisada. Ballanku waxa uu yahay in 2018 marka la gaaro ciidamada Afrika ee AMISOM ay isaga baxaan Soomaaliya si loo diyaariyo ciidamo Soomaaliyeed oo la wareega ammaanka dalkan, ayuu saldhiggan waxa uu ka mid yahay kuwa dhiirigelinaya in ciidamadu ay helaan tababar wanaagsan.
سيداس وحا شاقي رئيس الوزارة حكومة الصومالية حسن علي خير رأو كاقب قليي مناسبة دا فوريتانكا حرونتان عصوب أو تركو كيري قليي مقدشو إسلامار كان لغو تابار دونا عيدة مدى الصوماليات علي هذا المؤمن كوبجو مقدشو